السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي wanaagsan asxaabay meel kastood naga daawanaysaan ku soo dhawaada mar kale iyo mid kamid ah barnaamijyada aan idinku talagalnay waa barnaamijkeennii saddexaad waa barnaamijkii habeenimo axada isniin ay soo galayso taariikhduna ay ku beegan tahay 31 May sanadka 2026 haddaba waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn qodobada barnaamijkan idinku hayno waxaa kamid ah afhayeenka ciidanka Iiraan oo goordhow shir jaraa'id qabtay waxyaabihii uu ka hadlayay inuu barnaamijka ku soo bandhigi doonaa waxaa sidoo kale barnaamijkan idinku hayaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo barito kulan degdeg ah ka yeelan doona arrimaha dalka Lubnaan kadib markii Israa'iil maanta goobo muhiim ah oo dalkaas ay gacanta ku dhigeen ciidankeeda haddaba maxaa ka soo bixi kara maxaa laga yiri golaha ammaanka kulankiisa barito iyana waan idin hayaa waxaa sidoo kale barnaamijkan ku soo gudbin doonaa Yuhuud ayaa waxa ay qaateen calankooda Israa'iil iyagoo oo la galay masjidka barakaysan ee Al-Aqsa haddaba arrintaas ayaa si weyn muslimiinta reer Falastiin ay uga caroodeen laakiin maxaa dhacay markii ay calanka la galeen masjidka barakaysan ee Al-Aqsa adduunkuse maxay ka yiraahdeen gaar ahaan dunida muslimiinta haddaba wararkaas oo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeena caawa ku soo qaadan doonaa waana barnaamijkii saddexaad waa huba inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu ku soo gudbinay barnaamijkaygii koowaad iyo kii labaad si wanaagsan asxaabay meel kastood naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkeena habeenimo waa habeenimo axada oo isniin ay soo galayso taariikhduna ay ku beegan tahay 31 May wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu halkan ku soo gudbinaynaa qodobka ugu horeeya ee barnaamijka aynu ku soo qaadanayno wuxuu yahay Yuhuud calanka Israa'iil wadata ayaa waxay xoog ku galeen masjidka barakaysan ee Al-Aqsa masaajidka hareerihiisa inay ku ciyaaraan masaajidka in laga celceliyo masaajidka sidii loo lahaa hadda waxay qaateen calanka Israa'iil waxayna la galeen masjidka barakaysan ee Al-Aqsa waa bahdil meeshii ugu dambeysay oo ay ku sameynayso Israa'iil yaa wax naga qaadi kara dadkii muslimiinta ah masaajidkan waa masaajidkii saddexaad ee dadka muslimiinta ah ay leeyihiin waa masjidkii Ilaahay marka laga soo tago Makka iyo Madiina waa masjidka saddexaad Masjidul Aqsa waa masaajidkii Nabi Muhammad alayhi salatu wasalaam habeenkii la dheelminayay samada loo qaadayay habeenkaas meeshii uu ka baxay waa masaajidka uu Nabi Muhammad alayhi salatu wasalaam uu ku dujiyay oo uu imaam ugu noqday qaar ka mid ah ambiyada Ilaahay marka masjidka taariikhda inta la eg islaamka ku leh waxa laga celcelinayaa Yuhuud war masaajidkan maxay ku diray kaniisada leedihiin meelo kale oo cibaado leedihiin masjidkan waa masjid muslimiintu ay leeyihiin maxaa la idinkaga celcelinayaa markaas waxay leeyihiin waa astaan fiiri astaanta dadka muslimiinta mid kamid ah oo muhiimka ah annagu marka inay اعترافان oo dawlad noo aqoonsadaan intooda badan way diiday inay nala hadlaan oo maartay wixii aan sameeynay ay ku soo biiraan way diiday laakiin waxaan tusinaynaa inaan meel fiican ka hayno hebel xiliyaha laga hayaa maqli jirta marka waxa waa meel qatara laga hayaa marka say u socotay maanta waxay yimaadeen iyagoo calamadii wata masaajidka galeen kaaga darane waxa ka sii daran iyagoo ay la socdaan booliiska oo waardiinayaan ay galeen hatta hadii booliisku loo dacweyn lahaa la dhihi lahaa war booliis oo nimankan calankii masaajidka la galayaan dhihi lahaa booliiskiyaaba hor socdo waardiinay adiga wax ka dheh haddaba markaan tuso goordhow telefishinka Al Jazeera ayaa warbixin ka diyaariyay wuxuu leeyahay dad Yahuuda oo wata calanka Israa'iil oo kor u qaadaya ayaa galay masjidka barakaysan ee Al-Aqsa haddaba kooxdan Yahuuda xooga ku degan dhulkaas oo waliba kuwa xaq jirka ah ayaa masjidka barakaysan ee Al-Aqsa waxay galeen axadda maanta ah waxayna halkaa ku sameynayeen wax ay ugu yeereen
arrimo diimeed ama diimtooda iyo salaad diimeedka yahuudda waxay ugu yareen. waxaana la sheegay in booliisku ay halkaasi ku ilaalinayeen dadkaas. haddaba waxaa la sheegay madaxda falastiiniyiinta ee magaalada qudus inay iyaguna sheegeen in xoog lagu galay masjidka al-aqsa, calanka israa'iilna halkaa ay dad wata galeen. waxay sidoo kale wakaaladda wararka rasmiga ee layidhaahdo Wafa ee falastiiniyiintu ay leeyihiin sheegtay in halkaas ay xoog ku galeen yahuudda, iyadoo booliiska israa'iilna uu dhinacyada ka socdo oo uu waardiyeynayo. marka ushaasoo halkaasay maraysa. ilaahu masaajidkaaga badbaadi, muslimiinta qulubtoodana ilaahu isku soo duwaa. marka tabar kale ma hayno, waa ducaysanaynaa, idinkana ducaysta. marka ilaahayo muslimiinta qulubtooda isku soo duw. marka ushaasoo halkaasay maraysaa. waa wararka aadka maaragtay aan wanaagsanayn ee ka imaanaya qudus ayay ka mid tahay. waayahay, waa ka gudbaynaa halkaas. afhayeenka ciidamada Iiraan ayaa goordhow shir jaraa'id qabtay. waa tii barnaamijkan kii ka horreeyay aan kusoo qaadanay diyaarad la soo riday iyo waxa kan nimankan waa iska diyaarsan yihiin sidooda. marka diyaaradda la soo riday lacalla haddii macalinka weyn uu isku dayo inuu waa aarsana yidhaahdo soo weeraro Iiraan, maxaa dhacaya camala loo qabtay shirka jaraa'id. inaa fahamtaa waaye. macnaha diyaarada laga soo riday saaka Soomaaliya waa aamusan yihiin inay weerar soo qaadaan oo ay yidhaahdaan waa aarsanaynay. jawaabta ay heli lahaayeen ayaa marka shirka jaraa'id caawa loo qabtay. waaba laga hormaray, iyagaa laga horeeya. haddaba shirka jaraa'id waxaa noo soo koobaya telefishinka Al-Jazeera. wuxuu leeyahay afhayeenka xukuumadda Iiraan ayaa wuxuu sheegay in ciidankoodu ay ku jiraan diyaargarowgii ugu sarreeyay. afhayeenka xukuumadda Iiraan ayaa wuxuu sheegay in ay markaa ku jiraan ciidamada qalabka sida ee Iiraan diyaargarow. waxaana dhanka kale uu sheegay in ay u diyaarsan yihiin qalabkooda, difaacooda iyo xitaa weerarkooda. marka xataa wuxuu sheegay afhayeenka kooxdii wadahadallada iyo waxa kan qaabilsanaa kulli waxay la socdaan military. macnaha qaalibaaf iyo caraaqji iyo nimankan oo wadahadallada qaabilsanaa inaysan meesha wax ka soo socon way u jeedaan. marka waa tii qaalibaaf uu barnaamijkan kii ka horreeyay uu lahaa ninka guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. waxaa layidhahdaa qaalibaaf maxamed qaalibaaf aa layidhahdaa. marka qaalibaaf wuxuu sheegay inay damaanad u baahan yihiin soo maaha. hadda marka waxaa leeyahay waa iska warhayaan. afhayeenka hadlaya oo shirka jaraa'id qabtay waa afhayeenka xukuumadda. hadda waxaan ku sheegnay midka ciidamada, laakiin ciidanku ka hadlayay iyo diyaargarowgoodii iyo waxoodii ayuu ka hadlayaa. marka halkaasu mara fariinta. marka waxaa loo dirayaa Maraykanka oo leeyahay diyaaraa idiin nacay calaa uhbati al-isticdaad aa layidhahdaa. af carbeedka waxa waaye diyaargarow meeshii ugu sarraysay waaye. macnaha xataa waa diyaarsannahay keliya maaha. macnaha diyaargarowga wuxuu kala leeyahay marxaladuu kala leeyahay. marxalad mar haddii la dhaho calaa uhbati al-isticdaad af carbeedka macnihiisu wuxuu yahay waa diyaargarow buuxa waaye. cirka, badda, dhulka, meel kasta diyaaraan ka naawa. isdifaacid iyo hujuum labadaba waa samaynaynaa. marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. dhanka Lubnaan xaalku waa xun yahay. dagaallo culusaa socda. Israa'iil waxay wadaa weerar culus oo ay ku qaaday Lubnaan. waatay maanta meel qalcada oo taariikhi ah oo Lubnaan ay lahayd ay Netanyahu iyo kooxdiisa ku faanayeen oo ay lahaayeen dhul muhiim aan qabsanay, meelaan uga soconnana male. sheekadii marka tartiibay u soo weynaanaysaa. Israa'iil al-Kubra wax la yiraahdaa jirta oo nimankan ay ku fakaraan oo aysan qarsanba inay dhowr dal oo caraba qaadan doonaan mustaqbalka. Lubnaan iyo Suuriya iyo waxaan oo dhan iyo Masar qayb ka mid ah iyo waxaan oo dhan waa qaadanayna taagin. nimankii marka saasa marka hadda way soo talaabseen qalcadaas istaraatiijiga taariikhiga ee la dhisay 100 sano ka hor ayay qabsadeen. marka sheekadan Faransiiska wuxuu u sheegaa Lubnaan
inuu asagu u yahay midka ilaalinaya oo difaacayo. faransiisa dhahaya uu gumaysan jiray meeshaas, iyaguna way isu dhiibeen oo dowladda iyo waxa kan faransiisa waxa idinka celinaa isleey. faransiis muxuu celin karaa? faransiis ma Netanyahu la hadli karaa? faransiis ma Trump la hadli karaa? Netanyahu waa nin Trump ku daaban waa kaligiis waxba ma sameyn karo. faransiiskii markaas uu lahaa ma la weerari karo Beirut, ma la sameyn karo kan, ma la sameyn karo waxa waa la sameeyay. hadda marka dacwo waa faransiiska wuxuu ka dacwoonaa tallaabada Israa'iil ay qaadayso maalin kasta dhulka Lubnaan oo ay mar walba ku soo fidayso ay soo qabsanayso iyo meeshii qalcad ahayd oo qabsatay. marka xaquu ku dacwoonaa faransiis wuxuu ku dacwoonaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Berito shir degdeg ah ayuu codsaday. asaga wuxuu ku jiraa xubnaha golaha ammaanka waliba veto-ga kuwa iskale 5 dal oo veto ku jira. marka wuxuu yiri shir degdeg ah u baahanahay in halka la isugu yimaado. shirka degdega marka arinta looga hadlayo waa Israa'iil iyo dhibaatada ay ku hayso Lubnaan. Mareykan raafadii marka Mareykan wax kasta hada keentay Israa'iil lagu cambaareynayo ma ka yeelay veto isticmaala. marka lugooyada oo uu ogyahay waxa meesha ka soo baxay maxay wuxuu ku qancilaa Lubnaaniyiinta shaqo qabtayo waxa suulay laakiin meesha aysan waxba ka soo baxayn waa loo jeedaa. marka aad tuso wararkii ugu dambeeyay warbixinta laga qoray. haddaba war degdeg ah oo goordhow la soo saaray waxa la sheegay kula degdeg ah golaha ammaanka isugu iman doonaan inuu markaasi ka arinta Lubnaan looga hadli doono uu barito ka dhici doono xarunta golaha ammaanka qaramada midoobay magaalada New York. ila diblomaasiyadeed oo ay heshay Al Jazeera ayaa u xaqiijiyay in golaha ammaanka uu barito yeelan doono kulan degdeg ah oo arinta Lubnaan ka soo korortay looga hadlayo, waxaana dalbaday kulankaas in la isugu yimaado dowladda Faransiiska dalbatay. marka xaalku halkaas u bara halkan Iran iyo Mareykan waa u nusantahay, Xisbullah iyo Israa'iil waa u nusantahay. sheekadanu marka halkaas adduunkii xaalkiisu halkaas u maraya. halkan joogta la isku hayaa, halkaasna heshiisna lama aha, nabadna lama aha. wax la yaab la soo ba meesha Mareykan iyo Iran nabadna ma aha, heshiisna ma aha. anytime waxba ka qarxi kara markas. halkan joogta la isku hayaa. marka wuxuu adduunyada oo dhan wax iska noqotay meel alla sahal iska noqon. marka qadar xayisiisa kadib waxaan u gudbi doonaa wixii kale oo warar lagu soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. kulanto wanaagsan markale asxaabay, waxaanu maraynaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka habeenimo inagoo qaybtan ku soo qaadana wararka cusub ee soo kordha saacadihii la soo dhaafay iyo waliba intaynu ku jirnay barnaamijka. haddaba war cusub oo goordhow soo baxay waxaa leeyahay dowlado ayaa cambaareynaya falka ay Israa'iil ku hayso ama ay ku weerarayso oo ay ku qabsanayso dhul hor leh oo Lubnaan ka tirsan. dowladii ugu horeysay waxay ahayd Urdun, hadda waxaa cambaareynaysa war soo saartay Qatar, Sacuudiga iyo dhowr dowladood ayaa cambaareynaya. waxay leeyihiin arinka waa arin qaldan waana cambaareynayna. nin dhulkiisa loo socdo la qabsaday qayb kamid ah, qayb kalena la sii qabsanayo, cambaareyn maxay u tartaa marka? maxay u taraysaa? waa cambaareynimo waraa. carab waa la isla yahay, Lubnaanta la weerara dhulkeeda la qaadana waa carab, muslimiin way yihiin inkastoo qolo kale oo Kristaan ay ku jirto, laakiin wadanka badankiisu waa muslimiin. ha u kala qaybsanaadeen sunni iyo shiica haday rabaan. marka sheekadaas marka waa cambaareynadaas socota. marka cambaareyntaas Qatar ugu dambeysay, dowladaha kale waa cambaareynay arinta Lubnaan ilaa. haddaba marka waa arki doonaa wararkaas waxay aayeen kuwii ugu waaweynaa soo kordhay. haddaba hadii alla idmo wixii cusub barnaamijyadeeda kale ayaan idin kula socodsiin doonaa. like gareey oo share gareey barnaamijka intaan markale kulmayno.